أولاً السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان أصحاب تقول طحان أما كوحير إن شاء الله يوتيوب كأقوان قرارس حساب. ما أنت واحد بلابينا إن شاء الله جبتر كوات مادة فيزيكس كفصل كطبانات لغو مقعابه measurement 2 measurement 2 waxaan ku qaadan doonaa insha Allah chapterka koowaad sidoo kale measurementgan waxaa lagu baran doonaa measurement instruments qalabka wax lagu cabiro measurement instrument qalabka wax lagu cabiro sidaan wada ognahay physics waxa uu leeyahay quantities fara badan oo measurement lagu sameeyo ama wax lagu cabiro tusaale waxaa kamid ah lensiga masska volume-ka and area-da intooda waxay yihiin quantieska wax lagu cabiri karo ayadoo qalab loo isticmaalayo marka waxaan baranaynaa sida loo cabiro waxyaabahaasi anagoo isticmaali doono instrument qalab lambar 1 waxaan ka hadli doonaa sida loo cabiro lensi dhirirka markaan cabirayno dhirirka waxaa jirto qalab fara badan oo la adeegsado qalabkaasi ayaan baranaynaa waxay yihiin instrument used to measure lensi qalabka loo isticmaalo in lagu cabiro dhirirka include waxaa kamid ah meter rule meter type vernier caliper and micrometer screw gauge intooda waxay kamid yihiin measurementyada loo isticmaalo in lagu cabiro lensiga ama dhirirka intaan hadda aan sheegay oo qalab ahna waxaa loo isticmaali karaa shay kala gedisan waxaan loo adeegsadaa in lagu cabiro lensiga ama dhirirka micrometer rule-ka si gooni ah wax lagu cabiraa meter type-ka ayaa kamid ah vernier caliper-ka ayaa kamid ah sidoo kale iyo micrometer screw gauge-ka dhammaantoodba habab kala gedisan ayaa dhirirka lagu cabiri karaa qalabyadan meesha ku xusan ama ku qoran lambar 1 waxaan ku hormaraynaa waa maxay meter rule meter rule-ka waa qayb kamid ah mastarada is a device or a type of a ruler is a device or a type of ruler waa qayb kamid ah mastarada waa aalad kamid ah mastarada that is used taasoo loo isticmaalo to measure in lagu cabiro lenses dhirirka widths balaca and heights iyo jooga of a difference items shayada kala duwan ama kala gedisan shayadaas oo dhan waxyaabaha lagu cabiraa waxaa lagu magacaabaa inay tahay meter rule-ka meter rule-kan waa aalad ama waa qayb kamid ah mastarada waxaan loo adeegsadaa lensiga widthska iyo heightska in lagu cabiro oo ah difference items shayada kala duwan in lagu cabiro saddexda hadda aan soo sheegay oo kala ah lensiga widthska iyo heightska intaba waa lensi intoodaba waa dhirir sidoo kale meter rule-ka waxaa u adeegsan kartaa in lagu cabiro qalabka shaybaarka the main function of meter rule shaqada ugu weyn ama shaqada ugu muhiimsan ee uu qabto ama loo isticmaalo meter rule-ka waxay tahay is to measure in lagu cabiro single shayada by adoo isticmaalayo metric system metric system-ka waxay tahay waxaa jirta laba hab oo wax loo cabiro English system iyo metric system English system-ka waxaa kamid ah feet iyo inch and so on laakiin metric system-ka ayaa inta badan ama metric system-ka ayaa loo adeegsadaa meter rule in wax lagu cabiro marka waxaa la adeegsanayaa meter rule-kaas inaad isticmaashid the main function of meter rule shaqada ugu weyn ama ugu muhiimsan meter rule-ka loo isticmaalo waxay tahay is to measure in lagu cabiro single shayada by adoo isticmaalayo metric system habka ama halbeegyada metric system-ka sababtoo ah English system-ka looma isticmaalo meter rule-ka meter rule-ka shayga haddaa ku cabirtay saddex halbeeg ayaa qaadan karta oo kala ah inaad shaygan ku cabirto centimeter ama inaad ku cabirto millimeter ama inaad ku cabirtid meter oo keliya marka meter rule-ka waxaa loo isticmaalaa metric system meter rule-ka waxa uu leeyahay dhirirkaas oo ah hal mitir ayuu leeyahay dhirir leeg kaasoo ay isku mid yihiin 100 centimeters the meter rule has a length of 1 meter meter rule-ka wuxuu leeyahay dhirir leeg 1 mitir which is the same as kaasoo ay isku mid yihiin ama isku dhigmaan 100 centimeter waxay isku dhigmaan waxay tahay 100 centimeter mathematically halka centimeter wuxuu dhigmaa 100 centimeter the smallest scale division of the meter rule is a 0.1 centimeter
in 1 millimeter. The smallest scale division ku leeyahay meter rule-ka waxay la eg tahay 0.1 la eg tahay. Hadda ka soo qaad halkan waa 0 inay tahay small division kaas yar ee ku jira halkaasi wuxuu leeyahay 0.1 cm leeyahay. haddii inta ka soo bilaabo 0.1 0.2 0.3 0.4 0.5 markaan halkan imaado oo 0.9 marayo waxay noqonaysaa 1 millimeter ay noqonaysaa. marka 0.1 cm mathematical waxay la eg tahay waa 1 millimeter la eg tahay. The smallest scale division of any instrument is known as cabirka ugu yar ee qalab kasta uu leeyahay. The smallest scale division cabirka ugu yar of any instrument is qalab kasta uu leeyahay is known as waxaa lagu magacaabaa loo yaqaanaa it is accuracy saxnimadiisa. The smallest scale division is cabirada ugu yar ee scale division uu leeyahay meter rule-ka of any instrument wax kasta oo la cabirayo is known as waxaa lagu magacaabaa it is accuracy oo ah saxnimadiisa. marka saxnimadiisa waxaan la jeedaa cabirka ugu yar ee laga qaadan karo shaygan la cabirayo. hadda halkan cabirka ugu yar smallest scale division ku leeyahay waxaan sheeganay tahay 0.1 cm. marka 0.1 cm kaas oo kale waa accuracy-ga saxnimadiisa shaygan oo waa saxnimadiisa shaygan laga qaadan karo. Thus the accuracy of a meter rule is a 0.1 cm. saxnimada uu leeyahay meter rule-kana waxay tahay oo ugu yar waa 0.1 cm waaye. When using meter rule one must ensure marka la cabirayo ama shay lagu cabirayo meter rule-ka waa in la xaqiijiyaa qaybahan soo socda. lamarko waxay tahay that the object be measured is in a contact with the meter rule. shayga la cabirayo waa inuu dul saaran yahay meter rule-ka. shayga la cabirayo waa inuu dul saaran yahay meter rule-ka. qodobka labaad that one end of the object is at 0 cm. shayga la cabirayo waa inuu ka soo bilowdaa 0. shayga cabirta inta saartay waa inuu 0 ka soo bilowdo shaygaas la cabirayo. mark of the meter rule waa inuu ka soo bilowdaa calaamadda inaad saartid waa 0. waa inaad 0 saartaa ka soo bilowdaa shayga cabiraysid. that one end of the object is at the 0 mark of the meter rule waa inaad ka soo bilowdaa 0 cm calaamadda inaad meesha saartid waay. qodob kalena waxay tahay that the eyes is perpendicular to the scale so as to avoid varicose areas. waa in indhahaada ay ku qotomaan maxay ku qotomaan marka scales in indhaha ku qotomaan la rabaa. saad sawirkan ka muuqataba marka la leeyahay in laga fogaado qaladaadka waxay tahay isha inay ku ahaataa la rabaa scaleska perpendicular. halkan waxaa inoo saaran 3 qayb ama 3 position. ishan koowaad waxay noo tilmaamaysaa in shaygan uu yahay incorrect position sababtoo ah haddii haddaan soo raaco falaartaani intan ay imaatay anigoo fiirinay scale-kan gudaha ku jiraan oo ka tirinayo inta hadda fiiri waa 4 inta ka tira marka 4 4.1 4.2 4.3 4.5 4.6 4.8 4.9 waxay ii sheegeen inay tahay 4.9. marka 4.9 ayuu ii tilmaamay. haddii inta haddana kasoo bilaabo fiiri inta ayaan kasoo tirinaya isha haddana inta ka imaatay. haddii haddana aan soo raaco falaartaani inta ayay imaatay. haddii intaan ka fiirina waxay noqonaysaa 4.1 4.2 4.3 4.5 4.6 4.7. incorrectgana wuxuu noo sheegay inay tahay 4.6. haddii aan fiirno marka ishaan kale oo perpendicular ku ah scaleskan waxay ku aadan tahay inay tahay 4.8 sababta markaan kasoo tirisid waxay ku aadan tahay waa 4.8. marka correct positionka waa 4.8 ma ahan qaybtan waa incorrect position waaye qaybtan waa incorrect position. waxaa sax ah waxay tahay waa 4.8. for example tusaale in order to measure the length of a pencil in la cabiro dhirirka qalinka intuu leeyahay. qodobadu waxay ahaayeen shayga la cabirayo waa in uu saaran yahay ama contact uu leeyahay meter rule-ka. sidoo kale waa inuu kasoo bilowdaa 0 ayaa uu saaran yahay
haddii aan soo raacno marka iyadoo qalinkaan la fiirino dhererkiisa waxay ku eg tahay 14 14 centimeter waxaan dhihi karnaa inay tahay qalinkan inta uu yahay dhererkiisa waa 14 centimeter marka cabiraysa marka meter rule-kani qodobadii waa inaan tixgelinaa oo ahayd masoo inaan raacnaa qodobadaas waxay ahaayeen in contact uu leeyahay meter rule-ka shayga la cabirayo taas ayaa muhiim ah sidoo kale in perpendicular isha ay ku tahay perpendicular meesha la cabirayo si loo ilaaliyo eriska ama khaladaadka imaan karo waxaan galaynaa ciwaan kale oo P oo lagu magacaabo meter type waa maxay meter type meter type waa dhihi kartaa or type measure ama measuring type is a flexible ruler waa mastarad jilicsan use loo isticmaalo to measure in lagu cabiro distances fogaanada shayga fog ayaa lagu tirigalay in lagu cabiro meter type or a type measure is a flexible ruler waa mastarad jilicsan use loo isticmaalo to measure in lagu cabiro distances fogaanada dhirir ahaanteeda waxaa lagu qiyaasaa 10 mitir 100 mitir 20 mitir ilaa iyo 50 mitir inta badan meter type-ka ma lahan fixed number ama fixed length dhirir u go'an meter type-ka ma lahan dhirirkooda wuu kala duwanaan karaa it is made of either laba midkood ay ka samaysan tahay meter type-kani waa ribbon of cloth ama plastic ay ka samaysan kartaa ribbon of the cloth waxay ka samaysan kartaa dhar plastic waxay ka samaysan kartaa waxyaabo plastic oo gooma fabric glass ka samaysan kartaa or metal strip ka samaysan kartaa intaas qayb markay noqon kartaa waxay ka samaysan karto meter type-ka waxay ka samaysan tahay strip bir ah which consists of taas oo kooban linear measurement marking waxay leedahay calaamado toosan ay leedahay it is common measuring tool waana qalab ugu caansan ee wax lagu cabiro marka meter type-kani waa mid kugu caansan oo inta badan wax lagu cabiro badanaa waxaa isticmaala waxay tahay dadka markaasi harqaanleyda waxay isticmaalaan meter lagu magacaabo ribbon of the cloth nooc ka samaysan dharka oo kale sidoo kale meter fabric glasskan oo kale waxaa isticmaala waxay tahay ama adeegsado waa qaybaha kuwa geometriga dhulka cabiro oo kale waxyaabahaas dhan loo adeegsada waana kuwa ugu caansan inta badan la adeegsado waaye sidoo kale dadka faryaamada ah way isticmaalaan oo waxay isticmaalaan metal strip isticmaalaan marka waxyaabahaas dhan wuxuu yahay ama ay tahay toolka ugu muhiimsan ee inta badan loo adeegsado meter kamsa dhirirka qaybta lagu magacaabo meter type-ka type measure can be classified type measure waxaa loo qaybiyaa ilaa iyo qaybaha hadda meesha noo saaran waa ilaa iyo 3 part loo qaybiyaa type measure-ka the type measure can be classified in 3 parts saddex qayb kala qaybin kara koow waxaa horeeya waxay tahay waa carbonator type measuring taller type measure iyo circular type measure saddexaas qayb kala qaybiyaa carbonator type measure wuxuu yahay waa measure-kan ama cabirkan meesha noo yaal meter-kan inta badan isticmaalaan dadka faryaamada ah ama dadka ka shaqeeya meelaha lagu qurxiyo alaabta oo kale waxyaabahaas oo dhan dadka guryaha dhiso qaybahaas dhan loo adeegsadaa qaybtan oo lagu magacaabo carbonator type measure-ka taller type measure-ka waxaa isticmaalanta inta badan adeegsado waxay tahay waa dadka dawaarada isticmaal markaas dawaarada jooga ama dharka talo oo kale harqaanleyda oo kale ayaa isticmaala waa nooca marada ka samaysan waaye qaybtan kan xitaa mara ayuu ka samaysan yahay laakiin kana waxa ka samaysan waxay tahay waa metal strip ka samaysan yahay kan biru ka samaysan yahay inta badan laakiin kan waa qayb mara ka samaysan waxaana isticmaala dadka markaasi ama dadka jooga qaybaha dawaarka ama harqaanada jooga kan oo kale waxaa lagu magacaaba waxay tahay circular type measuring waa nooca markaasi la dhihi karo in isticmaalo dadka geometry dhulka cabiro oo kale haddii noqon lahayd finti oo kale waxyaabahaas waxaa loo adeegsadaa inta badan qaybta lagu magacaabo circular type measure-ka marka saddexdan qayba loo qaybiyaa cabiraadda ama classification-ka type measuring-ka ama cabiraadani qaybaha meter-ka saddexda nooc oo loo qaybiyo type meter-ka inta badan ma lahan fixed number ma laha oo tiro go'an ma laha mid wuxuu noqon karaa 10 mitir 20 mitir 40 mitir 100 mitir ilaa iyo 50 mitir marka
fixed ma lahan waa tiro go'an ma jirto sida aan ku soo qaadanay casharkii kan ka horeeyo ahaa meter rule-ka cabir go'an oo lahaa laakiin qaybtan type measure-ka ama type meter-ka ma lahan cabir go'an ma laha halkaas ayaan ku soo koobayaa casharkii maanta koobnaa ee ka hadlaya maadada physics-ka fasalka 10aad insha Allah casharkan xiga ama casharka xiga waxaan ku qaadan doonaa qaybta lagu magacaabo linear caliperes and micrometer screw gauge kaas aan ku qaadan doonaa insha Allah haddii channel ku cusub tahay saar subscribe si ay ku soo gaaraan casharadani ama ay u gaaraan ardayda kale ee Soomaaliyeed jecel inay bartaan maadada physics-ka iyo sidoo kale maadada xisaabta. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.